kusoo dhawaada warka duhurnimo caalami sida midiga fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe sarkoon beelka furudda wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo khamiisa qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah mahad salaad oo weerar xun ku qaaday wasiirka warfaafinta federaalka soomaaliya master dube kadib hadalkii shalay ka soo yeeray xildhibaan mahad salaad ayaa wasiirka ku macneeyey dube macnaheeda inay tahay buris isla markaasina loola jeedo buris gadaal laga haayo oo wax kasta lagu garaacayo xildhibaan mahad maxamed salaad ayaa ka falceliyey shirkii jaraa'id ee uu shalay muqdisho ku qabtay wasiirka warfaafinta soomaaliya cusmaan dube oo sheegay in nairobi khalkhalgelin amni iyo mid qarannimo ay ku hayso ummadda soomaaliyeed mahad salaad oo qoraalkiisa ciwaan uga dhigay dube farmaajo isagaa waalan ayaa wasiir dube waxa uu su'aalay nairobidii 2016 maxay uga duwan tahay nairobida 2020 sidoo kale mahad ayaa soo qaatay sawirka intii aan la dooran madaxweyne farmaajo isaga iyo musharaxiin kale oo ku sugan magaalada nairobi isagoo qurmadiisa aad ugu dhaleeceeyay wasiir dube oo uu sheegay inaysan ka muuqan qaangaarnimo siyaasadeed isla markaasina uu yahay buris gadaal laga oo farmaajo ka haayo oo dadka uu ku garaacayo xildhibaan mahad salaad waxa uu yiri dube farmaajo isagaa waalan wasiirka warfaafinta master dube maalin dhaweyd waxaa daawaday isagoo ku masalaya islaam waalan siyaasiyiin ay isku heeb yihiin sida guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi wasiir hore maareeya ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore fawsiye yuusuf xaaji aadan iyo kuwo kale maantana shirkiisii jaraa'id wuxuu ku sheegay in 10 musharax nairobi ka soo baxaan ee xamar yimaadaan waa qalad doorashadana ma ahan ee waa qalqalgelin amniga dalka wasiir dube waxaan su'aalayaa nairobidii 2016 maxay uga duwan tahay nairobi 2020 maadaama farmaajo 2016 halkaasi ka soo halgamay islamarkaasina xilligaasi waa xalaal oo 2020 waa xaaraan miya inkastoo wasiir dube uusan ahayn qaangaar siyaasadeed marka loo fiirsado nuxurka hadalkiisa iyo marxaladda kala guurka ahi ee dalka marayo haddana waxaan xusuusinayaa in farmaajo iyo musharaxiin badan oo sawirkaani idinkaga muuqda 2016 ololahooda doorashada kasoo bilaabay nairobi hotel jaziira oo qiblo u ahayd mucaaradkii xilligaasi xasan sheikh kasoo horjeedayna ay deegaan u ahayd fahad iyo farmaajo iyo musharaxiin kaloo badan lacagta fahad qadar ka keenayna lagu qaybin jiray maalin gelinkeedana aan la dhihin xaggeed ka timaadeen iyo xaggee u socotaan taasine madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheikh shib ayuu ka yidhi laakiin markaan dhuuxay magaca dube aniga ayaa keligee isqanciyey magaca dube soomaalida waxay u taqaanaa buris waana bir kuusan oo daab madaxa kula jira oo farsamayaqaanku ku garaaco biraha uu tumayo ama farsamaynayo inta badan magaca ama naanaysta qofka soomaaliga ahi loogu yeero waxay ka turjumayaan habdhaqanka iyo dabeecadda shakhsiyadeeda ama shaqo ee qofkaasi marka shaqada dube farmaajo u hayo intaasi ayaan ku soo koobayaa yaanan sii badanina ayuu yidhi islamarkaasina ula jeedo buriska gadaal waxaa ka hayo madaxweyne farmaajo islamarkaasina buriskii waa madaxii hore dubaha waa wasiirka warfaafinta islamarkaasina meel kasta lagu garaacayo si xun ayuu u galay dhinaca kale sheikh maxamed idriis oo hab muran dhaliyey uga hadlay loolanka farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka sheikh maxamed idriis oo muddooyinkii u dambeeyey u muuqday shaqhsi ku milmay siyaasadda aadna u taageera madaxweyne farmaajo ayaa ka hadlay loolanka doorashada ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo musharaxiinta mucaaradka sheikha oo dadka kasoo horjeeda dowladda dhexe ay ku eedeeyaan inuu qaab qabiil ah ula safan yahay madaxweynaha farmaajo ayaa qaab muran dhalisay uga hadlay arrimaha siyaasadda ee hadda xasaasiga maraysa waxa uu barta facebook ku leeyahay soo dhigay qoraal uu qaabkiisa ku saleeyey kubadda cagta kana dhigay in labada kooxood ay qaab ciyaar ahay isku wajaheen wuxuuna guusha siiyey dowladda dhexe isagoo siyaasiyiinta mucaaradka ku sifeeyey kuwa huwan calanka kenya labada kooxood oo uu ka hadlaayo wuxuu ugu magac daray kooxda jaziira oo uu kala jeedo siyaasiyiinta mucaaradka ahi iyo kooxda uu ugu magac daray filla oo uu la jeedo dowladda dhexe sheikh maxamed idriis wuxuu qoraalkiisa ku soo koobay in siyaasiyiinta mucaaradka looga adkaaday wixii dhacay maadaama dowlad shisheeye dharkeeda soo xirteen waana mid ka mid ahay qoraalada aadka looga hadalhayo baraha bulshada labadan beri waxa uu yidhi shacabka soomaaliyeed wuxuu daawanayaa ciyaarta tartanka doorashada dadban ee koobka 2020 maadaama aanu cod iyo ra'yi ku lahayn ciyaarta qaybteeda hore kooxda jasiira ayaa wareegga u badneed oo dhowr goor shabaqa filla sigtay laakiin kooxda filla ayaa difaaca adag xiratay oo weeraradaasi wiiqay
xog xasaasiya dhalinyaro caraysan oo shir ku yeesha magaalada muqdisho isla markaasina u badan aqoonyahanno ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo haddii uu doorasho booba sameeyo in finla soomaaliya aan u tagayna isla markaasina kasoo bixinayno ama ciidamada waardiyada u ah ee walaalahayna ah ayaa gacantooda kusoo bixinayo dhalinyaro caraysan ayaa afka furtay shir ay isugu yimaadeen ururada dhalinyarada soomaaliyeed oo ka dhacay magaalada muqdisho ayaa loogu diray baaq madaxweyne farmaajo finla soomaaliya dhalinyarada ayaa sheegay inay u dulqaadan karin dibudhac ku yimaado doorashooyinka waxayna ka digeen in uu madaxtooyada ay ka waantoobaan in ay ku fekeraan doorasho ku shubasho ah isla markaasina ayn marnaba loo dulqaadan karin isla markaasina hadday dhacdo in gacantooda ay kaga soo saari doonaan finla soomaaliya dhallinyaradan ayaa iclaamiyey mudaharaad nabadeed oo ay ka samayn doonaan magaalada muqdisho isla markaasina si nabdoon u bannaanbixi doonaan dhallinyaradan ayaa iclaamiyey mudaharaad ka dhan ah oo nabadeed oo ay ka samayn doonaan magaalada muqdisho haddii madaxweyne farmaajo uu doorashada xoog ku sameeyo waa markii ugu horreysay dhallinyaro is-agaasimo isla markaasina shir muhiim ah ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa digniin culus u diray finla soomaaliya dhallinyarada soomaaliyeed ayaa sheegay in askariga madaxtooyada ilaalinaya waa walaalkeen waxaana u tegaynaa innaga oo si nabad ah u bannaanbaxayna waxaana u sheegaynaa inay farmaajo soo saaraan ama innagu aan soo saarno ayuu yidhi mid ka mid ah oo dhallinyaradaas u hadlayay si kastaba ha ahaatee waa 4 sano kadib dhallinyaro magaalada muqdisho aqoonyahanna ahay shir isugu yimaaday isla markaasina sheegay in si toos ah madaxweyne farmaajo ay kaga soo bixin doonaan finla soomaaliya waa haddii doorashada u boobay isla markaasina uu ku shubto si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka cirka kusii shareereysa nacaybka loo qabo madaxweyne farmaajo isla markaasina guddida doorashada lagu murusan yahay oo sii howlgelinayo dhinaca kale wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare rooble oo shaqo joojin ku sameeya agaasimihiisa guud wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya xasan xuseen xaaji ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda axmed cabdi kooshin wareegta kasoo baxday xafiiska wasiir xasan xuseen ayaa shaqada loogu joojiyey axmed cabdi waxaana isla wareegtada agaasime ku meel gaar ahi loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda cabdiraxmaan cunsheeye axmed ayaa laga dhigay agaasimaha ku meel gaarka ee wasaaradda wuxuuna horay u ahaa agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda gaashaandhigga wareegtada ayaa waxaa lagu xusay in muhiimad ay leedahay kala dambeynta gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee shaqaalaha wasaaradda iyo howlaha shaqo ee horyaala wasaaradda oo u baahan la jaanqaadidda habraacyada cusub ee maamulka wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu yidhi si kastaba ha ahaatee muran xooggan ayaa ka taagan halkaasi isla markaasina laga yaabay halkaasi in qalalaas uu ka dhasho maadaama agaasimihii xilka laga qaaday uu saaxiibo dhow la ahaa wasiirada waaweyn dhinaca kale wasaaradda arrimaha gudaha oo shir ka furtay magaalada muqdisho wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa ka daah furtay magaalada muqdisho shirka qorshaha sanadka ee 2020-ka ee mashruuca dowladda hoose ee g b l g-ga shirka waxaa daah furay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta aadan cabdinaasir oo shirka ka yidhi shirkani wuxuu soconayaa 2 maalmood maalin dowladda dhexdeeda ah iyo maalin dowladda hay-adaha bahwadaagta mashruuca g b l g-ga iyo qaaraan bixiyayaasha dowladda federaalka soomaaliya qaaraan ka siiya maanta oo aan dowlad ahaan u wada hadlayno waa inaan ka wada hadalnaa maxaa inoo qabsoomay sanadkani maxaa qabsoomin maxay u qabsoomi waayeen iyo maxaa inoo qorshaysan iyo sidoo kale caqabadaha jira waxaana ku kalsoonahay inuu wax miro dhal ahay ka soo baxo berrina aan si wada jir ahi ula kulanno hay-adaha iyo qaaraan bixiyayaasha caalamka shirka waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta wasiiro iyo agaasimayaal guud oo ka kala socda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka banaadir shirkani oo socon doona muddo 2 maalmood ahi ayaa lagu gorfayn doonaa qorshaha sanadka 2020-ka ee mashruuca dowladda hoose ee g b l g-ga